بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. لما هو سلام يا أمة الصومالية ضدن ملك صد عالم كتشوكتان أفتر سلام وحاج علي علي بلع واد قرن إنسان. وعن ما أنت الله اللي يا شعب الصومالية هو الدنيا قرني ماذا يدول الدنيا ماذا تشعل شارس بعد هاي سلطان هذا قيمة بدن madaxweyne wadani ah oo doonaya dalkiina inuu xoreeyo baad haystaan cashuurta la garab istaaga dhaqaalaha ku bixiya nimanka reer Hiiraan ee halgamaya ee u jeedo hoggaaminayna waxaan leeyahay jeedta jirihi ka yimid mana wareerin bende halgan dheer baa lagu jiraa jeedtana waxa noqday hormoodka halganka dadar yar ninkii wuxuu yidhi qarannimo la sheegtay kuwa qoyskee naga reebay qosol iyo farxad iyo haddaad qabal ahaydeen haddii aad qadarin ugu darteen soo qaracan maaha haddaad canshuur siisaan inaa qaran doonin waa adduunkeen oon ka reeba raba waxaad fiirisaan magaalooyinka ay haystaan ciyaalku shabaabka qabuuraad moodaa dagaalkii labaad in la qabsadaad moodaa ma fahantiin halganka iyo dowladnimada iyo madaxweynaha garab istaaga iyo ra-iisul wasaaraha golaha shacabka canshuurta ku bixiya qarannimada iyo dowladnimada iyo soomaalinimada haddaad doonaysaan inaad wax noqotaan dowladdiinna garab istaaga adduunka investmenti shirkado iyo maalgelin ayaa daldal ku noqdaa wax inay imaan kara ma leh shabaabkuna waxay u shaqaynayaan in nimanka kan meesha jooga ee afrika unionka la baxay ee aan u aqaano lacag raadiska soomaaliya ee waddanka ku shaqaysta inay iska joogaan marka gruubka waxaa ka shaqaynaya guryihiina u qaata qarankiina difaaca ya qoysaskiina iyo ciyaalkiina ka ilaashada qarashkiinana qaranka ku bixiya dowladnimadu ma ahan aniga hebel iyo hebel iyo hebel dowladnimadu waa dad isku yimid oo iskaashaday investmentiguna waa shirkado waddanka oo nabadgelyaa maal gashaday see lagugu maalgashanayaa haddaan laguuba imaan karinba waa xaajiga cali ahaa waxaan leeyahay xasan sheekh maxamuud you have got chanis somali people chanis aad haysataan kuwa isleh ama dowladda ha guul daraysato soomaalinimadana sheeganayana caafimaad badan allahayna siiyaan leenna aad iyo aad baan nii soo dhoweynayaa aeroboorkii london aan joogaa maantay shaqooyin yaryar iyo waxbaan ka qabanayaa war qaranka ha la difaaco oo dowladda ha la garab istaago oo ha lala shaqeeyo nabad sugidda iyo militariga intabaa la shaqeeya waa cali biruc asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu good luck soomaali weyn